islihiin fartuun ahaanteeda maanta qof youtuber caana noqon doontaa mis youtube aad samaysan doontaa waxyaalo badan aad ka samayn doontaa ma noqon ma dhihin islihiin haddii noloshaada wax yar oo kooban nooga waraato walaahi horta in qof walba nolosha wax buu soo maraa maantana dunida qof walban wax buu hiigsadaa in maanta noloshaan ku jiro waa ku faraxsanahay sida waxaan u hiigsaday sida dadka ay la socdaan sida walaalahay ay ii caawiyeen farxadda ayay ii tahay waa tahay maxaa kugu dhaliyay inaad youtube asxaabta youtubeka aad ka mid noqoto inkastoo aan ogsoonnahay marka la isbarbardhigo wiilasha iyo gabdhaha inay aad gabdhaha ugu yaryihiin walaahi youtube markaan aniga aan noqonayo mis social media aan soo galaayo mislihin fartuun ahaanteeda maanta qof youtuber caana noqon doontaa mis youtube aad samaysan doontaa waxyaalo badan aad ka samayn doontaa ma noqon ma dhihin mislihinin ilaa nasiibkaa wax walba qof caawiyo waa tahay dabcan maxay yihiin marka caqabadihii kugu horreeyay ee aad kala kulantay howlahan aad ku dhex jirto okay wariyo wax badanaa laga kulmay maantana waa laga soo gudbay maasha allah wixii laga kulmane maanta waa ka fiicannahay waa laga soo gudbay ii maasha allah waa ka soo gudubnay waxaasna janal ayaad samaysatay oo hadda aad u madax bannaan tahay inaad janalkaas furato maxaa kugu dhaliyay wallaahi horta wax badanaa ay u dhaliyay ilaa qof waxaan ahay dadka dhan ay wada barteen qofkana markuu caan noqdo waxaa ku fiican wax u gaara oo shaqadiisa markaan rabo waxaan duubo markaan rabina waxaan duubin oo naftadeeda gaar u aho ana aan shaqaysan karo xur aanu ahaa inaan samaysto saasay kasabtay inaan youtube samaysto waa tahay dabcan inaad youtube samaysato dadka madadaaliso waxaa kaloo kuu sii dheer inaad fanaan tahay si wacan waa tahay inaad fanaan tahay maadan nooga dhawaajinin sidee aad kugu dhalatay horta anii fanaan oo maanta bulshada horta bulshada maasha allah inta wada garanaysa horta halkan aadan ugu salaam idaacadda himilo fanaan oo maanta oo qof inay meel kala tagto waxyaalo badan soo qabato ma ihi ilaa anigaya markaa youtubekeega inaa hel soo qaada soo dhigo iyo danteeda bisaan fiirsadaa ma ihi marka dadka fanaaniinta kale isku dardaraayo marba meel aadaayo marba safraayo marba wadamo kale aadaayo waa tahay heesaha aad qaaday yaa marka kugu dhiirigeliyo heesaas ku dhiibay wallahi maskaxdeeda adiga culis ma jiraan kuwa kale soo wado hadeertaan inaa hees soo qaadaa ma u maleynay ila way dhici doontaa inaan bishan dhexdeeda hal hees soo saaro ood qac uga siiso asxaabta ugu xiran bishan dhexdeeda maxay tahay waxyaabaha uu janalka uu markaa diirada saaro waxaan soo saarnaa inaan bulshada madadaalino muuqaalo qurux badan aan soo dhigno in wax fani ay dadka ku qoslaan ay dhihi karaan furtuu maanta muuqaalkii hore muuqaalkii duwan ayay keentay marka ma aha muuqaalaha duubeeno keli fikradda aniba keenay fikrada kamirimaankeegaagu yar halkan aan ka salaamayo in asxaab badan waa laisku dadaarsadaa fikradda marka in barnaamijka sidaas ayuu ubaxaa waa tahay furtuun dabcan sidaad ii sheegtay madadaalinta qayb weynka ah janalkaaga marka waa sidai xifaaltan idinkala dhexeeya youtubeleyda kale wallahi horta qof walba shakhsiyadiisa gaaray u tahay ani waxaa ahay gabadh shakhsiyadeed gaaray u tahayo marba afaaraheed kale isticmaasho qof baan ku mashquulin marka waxaan leeyahay wax walba waxaa ka fiican caafimaadkaa ka fiican io qof walba laisku fiyowaado waxaan inta badan baraha bulshada lagu arkaa muuqaalada inta badan dadka fadhiga ku tadiyaan oo fadhiga kusoo gudbiyaan mararka qaar jiifaan aragnaa si wacan waa tahay wax ka bedelan oo aad la timid miyaa mise horta jiifka iyo qof marmar waxaa jirto in weriya ana aa taageero in ciyaaraha tabiyey maxamaqadar codkiisa inaan koobiyey aan jeclahay dad badan marka qof walba youtubekan wuxuu rabaa qofkan ku daawanayo ma aha qofkan wuxuu duuma ma ahe qof kale fikrad kale inaad keensatid marka maalin walba waxaan jeclahay annaga iyo asxaabteena oo furtuun burbalaarka ofishaal ku xidan fikrad cusub inaan keensano waxaa ilu yaaku badnaay haweenkii in muuqaalka sariirta aa ku duwaay fikradda suxaa lahay agweero kamirmaankeegaa lahay haweenkiisa ilu yaaku badnaa markaas in horta waa fadhiyi sariirtaan fadhiyi muuqaal maanta lagu duwaa hayaa ku duubwaa
مركي قبان قابي وحدنا قويرة بتهابين كاس مركي سريب تعنو جيفا لا داود يال سريب تيدان جيفا بعد يدا داود انواكن كومدين كي انواكا وحيلو ياكو بدنا ودكا بدي انا ماك مسلحين الموقالكا سوحو نقون دونا موقالك الدنيا دو وقروح بدنا مركي دنبا اركا انو موقالكا سوحو نقضي موقال فني اسحاب بدنا يكسو بتطلع حدنا وحا كلا فكرة دلوابنا وحا بتي جوري بلك ان موقال ان قدوهاي in baasada ii soo diibiyo maske badarooni aan noqoto marka dadku waxay dhan badarooni ay noqoto fadhigeeda wax loo keen waa kan marka labada sumuu qara ay wiya qabtnaa in waxyaalo badan iyo ruwaayada ka hor aan la sameeynay abaas albaafo aan la sameeynay ruwaayad marka in gargacan loo ahay aniga aan qoyotiya degnaa marka biil uu soo waana marka ni kan biilka markuu soo waayo quqaalna baxaan dhaa markay marka in ruwaada fikradda ma ku jirin deegaanka agteeda yaalo inaan xaraantii abaad ku dhufto ma ku jirin bax markaan hajir gaana agteeda yaalo ewer oo hajir gaanka ay xaraantii markaan ku dhuftay marka waxyaalo fani dadka badi way soo maraan waa ka